runtii maanta oo aynu ku jirno qodobkii koobaad, qodobka siyaasadda gudaha iyo dibadda weeyaan, haddaan ka hadlo gudaha waxa ku qoran kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Sida aynu la socono mudanayaal, waxaan isleeyahay kala xadaynta gobollada iyo degmooyinku waxay inooga baahan yihiin, waxay ku cad yihiin xeer lambar 23. Gobollada iyo degmooyinkay ku cad yihiin, dee waa xeer aynu dhaqan galay oo shaqaynaya. Dabagal baa se la inooga baahan yahay. Haddaan ku horeeyo qodobkiisa 7aad, xeer lambar 23, xeerka gobollada iyo degmooyinka. Qodobka 7aad wuxuu sheegayaa isagu kala xadayn, wuxuu sheegayaa shuruudaha lagu magacaabi karo degmo iyo gobol. Haddii sidaa loo eego, degmooyinka la magacaabaya iyo goboladuba wuxuu leeyahay afar tiir baa la raacaya, afar farqadood. Ta koowaad waxay leedahay baaxadda dhulka ay ku fadhido ayay degmo ku noqonaysaa. Laba, miisaanka iyo baaxadda dadweynaha deegaanka ku nool ayaa lagu qiimeynayaa. Saddex, wax soo saarkeeda iyo khayraadkeeda dabiiciga ah ee ay leedahay degmadu. Afar, inay isku filaasho iyo hanashada adeegyada arrimaha bulshada waa inay degmadu hanan kartaa 60% ayaa ku qoran marka ugu horreysa shuruudaha. Waxaan isleeyahay qodobkaasi imika sidaynu degmooyinka u magacaawnaa dee wax waafaqsanba maaha, looma eego. Haddii se laga yimaado oo aynu ka nimaadno taa qodobada, waxaa caddaynaya in qodobka 12aad ee xeerka, xeer lambar 23, isaguna wuxuu sheegayaa qiimeynta iyo darajo ka bedelidda ama darajo dalacsiinteedu waxay ku mutaysan kartaa darajo bedelid oo noqon karta in la dalacsiiyo ama hoos loo dhigo. Waa marka la qiimeeyo iyadoo laga duulayo qodobka dastuuriga ah ee 109 ee dastuurka iyo qodobka 7aad ee xeerka kan aynu akhriyeynay, iyaduna waxa weeyaan ka dabatag iyo qiimeyntooda marka hore. Marka dabeetana la eego shuruudihii lagu magacaabayay ma waafaqsan yihiin degmooyinka inoo jira. Haddii dee ay yimaadoono siyaasada ay ku abuurmeen oo siyaasada ay ku abuurmeenna in maanta la qiimeeyaabay u baahan tahay intaan kala xadaynta horta loo dhaqaaqin. Marka la qiimeeyo, waxaa kuu soo baxaya in dabeetana qodobka 3aad oo ah qodobka 3aad oo ka 13aad oo xeerka ku jira ayaa wuxuu sheegayaa kala xadaynta. Marka sida halkan inoogu jirta, waxaa la inooga baahan yahay inaynu xeerkii laga shaqaysiiyo. Xeerkan markii aynu wax ka bedelkiya kaabista ku sameynay, waxaa waajib ku ah wasaaradda daakhiliga inay 2 sannadood gudahood ku qiimeyso degmooyinka. Marka waa dabagal inaynu inaguna adkayna taa sidii sharciga loo fulin lahaa ee inta jirtana loo qiimeyn lahaa. Marka la qiimeeyo, wixii u qalmana dee degmo noqoto, wixii u qalmi waayaana dee markaa ay ka baxda meesha, tii markaa darajaday joogto dee darajo ka sarreysa u qalanto gaadhaana dee la dalacsiiyo. Marka taa intaasaan leeyahay. Marka waa dabagal iyo sidii xeerka loo fulin lahaa. Kolle waajibaadka isaguna saacadda la dhaqaajinayo golaha labada gol ogolaadaan bilay, laakiin soo jeedinta waxaa leh oo guddi baa la saarayaa soo qiimeysa. Marka wasaaradda daakhiliga leh waxaanu leenahay inay guddida iyaduna magacaawdo soo qiimeynta samaynaysay. Wasaaradda arrimaha guduhu dabeetana golayaashuna ansixiyaan dabeetana si heer qaran ah qiimeynteeda iyo darajo salicidooda iyo dejintoodaba inaynu taas samayno. Sidoo kale waxa kaloo inagu jira halkan wax ka qabashada dadka soo galaytiga. Dadka soo galaytigiihii siyaabo badan bay u soo galaan. Dad iyo uga faraha badan ee maanta waddanka jooga, waxaan isleeyahay inta ugu yar ayaa la odhan karaa wax aan sharci ahaan ku jirin dadka ina dhaafaya soconaya mooyaane. Inta u badan ee maanta Soomaaliland joogta ee ajaanibi ama hay-adaha sharciyad deganaashiyo oo gacanteenaba kuma jiraan, ama
وأتدق إلا إن توبيا كان وتميل بحلوس يايو هاي دا بركة عياش يو هل قصر لقو قوديا ولها إذا عالم يجا يو سومال لان لوما قرشين إن ميل قارد دد كاسل لوا قصد دد قحنتيا وسيدي قحنتي لوجي يلي شري لو يلو تميل لدتشيو إيه جنا لقو إلى ليو نلشود أنا لقو إلى ليه ده أما كينا نحن كويل عشانه مركا وحنس لي هو ولا يسبدنا وين صارن أو باهن إلى وحكة قوت صلاة هاني مكاتا دركتو شارع هذا نيم مكا دنو بابا ينقص صوته وحضر كيسع إن مكا ينقص بحال تغمع الروتي الجريد لحد الصبح نمو إلا الله بيت إلا الله بضع ما صدق حد الظهر نمو وحضر كيسيده وتوين كايلة تاجين يهين أو بحال الجور يحيي أو عروت هاس يجي الجود ورسني مركا تالفت يدو دي عقوبة ينقطها هي waxa kala darkaysa inay meelayasho halbowlayaasha wax walba ay ku soo gaban karaan meelaya meeliba meeshii ka halbowlaysan tahay ba dadkaasi istubayaan u taageen marka waxaan u baahanahay inaynu dadkaasi iska basrino oo aynu dawlad iyo shacabba iska rab taagno qodobka intaas aan oranaya qodobka labaad la socodka xaaladda ka soo kordhay geeska sidoo kale waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka yiraahdo dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 10aad ee dastuurkeenu wuxuu sheegayaa xiriirka dibadda farqada shanaadna waxay noo fasireysaa Soomaaliland waxay ku dadaalaysaa inay colaadaha taagan ee dhex ool jiray dalalka geeska Afrika lagu bedelo is afgarad iyo is soo dhawaasho sidoo kale farqada afraad ee dastuurku waxay Soomaaliland aaminsan tahay in khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma lagu xaliyo Thank you.